الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد ورمرتيات كا شروينها علماء الصوماليات أصاب حي أفرتي رجب كن أفر بقول أفر يا فرتن كي وفقسنا لحلواتن كي جنوري لبعض كن إيو سدح يلواتن شروينا علماء الصوماليات يكسو عدي مجال هذا مقدسه سدح اللباتن إلى لح اللباتن جنة أيو لباد يكون سدح اللباتن كي أيوة حاسير حسمي أو فوري سدح اللباتن كي جنة أيو لباد يكون سدح اللباتن مدحينا جمهورية الفدرال كصوماليا مدن الدكتور حسن شيخ محمود سقى أو شركة كجديدية خطبة فافاسن أو كجها الله أرحمه دينته يدولد يدجال كأي دولد يسوع وشعب كجرب سنة إسا، أي كل جرتوا خوارج الشباب سجا أو كحريقي سيدي دين تنصوبا لوجا إلى علينا حد جذب كل سن أركتيو عن يفسر هذا أن مال نكسو جلين دين شروينا أول وحتى بجلسي وزارة أريمة دين تي وقافت هو فدرالكا الصومالية بل سي بلنقات سادات يأركتيدا مدحوينها جمهورية فدرالكا الصومالية ee ku aadan ciribtirka fikirka khawaarijta ee kooxaha argagixisada isaga oo uu madaxweynuhu ka dalbaday shirweynaha culamada soomaaliyeed oo mideysan inay caddeeyaan wax diinta islaamku ka qabto khawaarijta iyo fikirkooda huwan magaca diinta islaamka shirka waxaa kasoo qeyb galay culamada soomaaliyeed oo ka kala timid daafaha dunida haasimada muqdisho iyo gobollada dalka iyaga oo si mas-uuliyad ku dheehan tahay uga soo jawaabay casumaad rasmi ah oo ay u dirtay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka soomaaliya shirweynaha culammada waxaa uu ku saabsanaa ujeedooyin waaweyn tan koowaad in kooxaha khawaarijta oo ay ugu horreeyaan khawaarijta al-shabaab iyo daacish aysan lahayn wax sharciyad diineed ah iyado oo la burburinaayo iyada oo la burinayo fasiraadaha guraacan ee aansalka ku lahayn diinteenna islaamka tan labaad sharciyadsiinta dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo shacabkeeda dagaalka jihaadka ah ee ay kula jirto khawaarijta al-shabaab iyo daacish kuwaas oo cadow ku ah diinta dalka iyo dadka soomaaliyeed tan saddexaad cadeynta in dowladda federaalk soomaaliya ay mas-uul ka tahay guud ahaan ilaalinta iyo daryeelka diinta islaamka tan afaraad dhismaha golaha sare ee culamada soomaaliyeed iyada oo laga dhigayo hay-ad kamid ah hay-adaha dowladda oo leh xeer la marsiiyo ama xeer la marsiinaayo habraacyada dastuuriga ah oo ku saleysan tashyada qboqeybo ka kala yimid culamada soomaaliyeed shirweynaha culamada soomaaliyeed waxa uu soo gabagaboobay maanta oo ay taariikhdu tahay anjanaayo uiyaga oo soo saaray qodobada hoos ku qoran مهدنق يدعو شروينا علماء الصوماليات وحو وقام هاد علنا يا وزارة الدين تي حكومة الدنقران وفلونا يسبب كي سياسة ذات يا جمهورية الفيدرالك الصوماليا دكتور حسن شيخ محمود أباب الكي يتاب شركا قيمها بضن ومرتي قليي قيبها كالدوان يا علماء الصوماليات وككل يميد دافع الدوني دا, دا. عاصمة المقدشة يا دمانك وبلاد دالك شروينوه وحسيقار أهو الدعيي culimadii la laayay saddexi labaatankii janaayo kun sagaal bqol shaniyo toddobaatankii isaga oo aada uga xun in dowladdii xilligaas joogtay ay ku dhiiratay tallaabo abuurtay kalsooni darro iyo kala shaki kala soo dhex galay dowladda iyo culimmada shirku isaga oo xusaya shuhadadaasi wuxuu qabsan doonaa shirsanadeedka culimmada soomaaliyeed maalinta saddexy laaatank janaayo ee sanad kasta cambaarayn shirweynaha culamada soomaaliyeed waxa uu erayada ugu adag ku cambaareynayaa falkii foosha xumaa ee uu nin xagjir ah ku gubay kolaaatnki janaayo aba kun iyo kaaatankii meel fagaara ah ee magaalada stockholm ee dalka sweden kitaabka qur-aanka kariimka ah iyada oo booliiska dalkaasina goobjoog ka yihiinad shirweynuhu wuxuu ku bogaadinayaa madaxweynaha jumhuuriyada federaalk soomaaliya doctor xassan sheekh maxamuud inuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee la yimaada aragtibisil oo dib u heshiisiinaya dowladda diinta iyo culimmada isaga oo ka tacsiyeeyey dhacdadii xanuunka badnayd ee lagu laayay culimada janaayo shirweynuhu wuxuu ku dhawaaqayaa inuu gebi ahaanba uu meesha ka baxay shakigii iyo kalsooni daridii kala dhex taallay dowladda diinta iyo culimmada shirkan ka hor shirweynaha culimmada soomaaliyeed wuxuu ku bogaadinayaa madaxweynaha jumhuuriyad federaalk soomaaliya dadaalka uu geliyey la dagaalanka khawaarijta al-shabaab iyo daacish wuxuuna ku adkeynayaa dowladda inay awoodeeda isugu geyso ciribtirka fikirka xag jirka ah iyo horumarinta mabaadi'da diinteenna suuban ee ku aadan ilaalinta xasiloonida is-aqbalaada iyo wada noolaashaha iyada oo la kala aragti duwan yahay go-aanada shirweynaha shirweynaha shirweynuhu wuxuu isku raacay ujoedooyinkii shirka kadib markii uu yeeshay doodo iyo aragti wadaag miro dhalay oo dib loogu milixsaday axkaamta iyo mabaadi'da diinta islaamka iyo ujoedooyinkooda waaweyn qodobada soo socda shirweynaha ayaa isla qaatay in culammada soomaaliyeed ay si walaaltinimo iyo isku duubni ah ugu adeegi doonaan diinta iyo ummadda arrimaha la isku khilaafsan yahayna loo xalinaayo si cilmi iyo cadaalad ah shirweynuhu wuxuu isku raacay in al-shabaab daacish shiicada iyo kooxaha lamidka ah ayihiin kooxo habowsan oo ah cadowga diinta islaamka iyo ummadda soomaaliyeed shirweynuhu wuxuu isku raacay inaysan bannaanayn in la faafiyo afkaartooda guracan ee kooxaha kor ku xusan waana xaaraan in lagu taageero xoog xoolo ama xog ama cod midna shirweynaha culamada soomaaliyeed wuxuu cod midaysan ugu sheegayaa ummadda soomaaliyeed in kooxda al-shabaab iyo daacish ay yihiin dambiilayaal khawaarij ah oo qofkii ka dhintaa uu dhiiggiisu qiimo lahayn oo hadur yaha waxaana waajib nagu wada ah inaan la dagaalanno qofkii la dagaalama ama ku dhinta dagaalka lagulagula jiro khawaarijta waa shahiid loo rajaynayo inuu soo galo dadkii uu rasuulkeenu naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee uu ku sheegay inay janna usugnaatay rasuulku sal l l slsa wuxuu yidhi tuuba liman qatalahum aw qataluu shirweynaha culamada soomaaliyeed wuxuu isku raacay in la macaamilka kooxaha khawaarijta ah nooc kasta uu yahayba sida xoolo siinta garsoor u doonasho iyo in la qariyo qof iyaga ka mid ah xaaraan yahay kana soo horjeedo dhaqanka suuban ee diinteennu nafartay alla wuxuu yihi wa tacaawanuu cala albiri wa altaqwa walaa tacaawanuu cala lim walcudwaan wataquu llaha ina allaha shadiid ciqaab shirweynuhu wuxuu isku raacay in qofkii la wadaaga dowladda xogta khawaarijta uu ajir uga helayo alla agtiisa maadaama uu ka qeyb qaatay badbaadinta shacabka soomaaliyeed shirweynuhu wuxuu u cadeynayaa ummadda soomaaliyeed in dagaalka lagula jiro khawaarijta uu yahay jihaad lagu difaacayo maqaasida waaweyn ee shareicada islaamka badbaadinta diinta nafta hantida caqliga iyo sharafka qofka aadanaha ah shirweynaha culamada soomaaliyeed isaga oo ka ambo qaadaya in diintu ay tahay arin si isku mid ah u taabanaya in diinku uu yahay si isku mid ah u taabanaya muwaatiniinta soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa in culamada soomaaliyeed oo isku duuban ay dowladda ku garab taagan yihiin dadaalka ay ku horumarinayso hanaan lagu ilaalinayo diinta islaamka isla markaasna waxaan isku raacnay in dowladda federaalka soomaaliya ay mas-uul ka tahay ilaalinta diinta shirweynuhu wuxuu isku raacay in dowladda federaalk soomaaliya ay bilowdo iyada oo si deg deg ah u dhammaystiraysa diyaarinta hanaankii iyo sharcigii lagu risi lahaa golaha sare ee culamada soomaaliyeed oo noqonaya weelkii lagu ilaalin lahaa diinta isla markaana ka mid noqonaya golayaasha dowladda una madax bannaan gudashada waajibaadka iyo howlaha loo igmaday shirweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in ummadda soomaaliyeed ay tahay shacab sunni ah marka laga reebo kooxaha khawaarijta ah iyo kuwa la midka ah al-shabaab daacish shiico iyo kuwa ummadda si guud u gaalaysiiya kuwaas oo aan la ogolayn in fikirkooda lagu faafiyo geyiga soomaaliyeed shirweynuhu wuxuu isku waafaqay in ku dhaqanka shareecada islaamku gaar ahaan fiqiga uu gundhig u noqonayo madhabka shaaficigu kaas oo culimmadu isku raacsan yihiin inuu taariikh fo inuu taarikh fog ku leeyahay geyiga soomaaliyeed iyada oo madaahibta kale ee sunniga ah laga faa-iideysanayo marka ay baahi timaado jirweynuhu isaga oo ka duulaya in ummadda soomaaliyeed ay af dhaqan diinba ka mideysan yihiin ayuu xoojinayaa in islaamka ay ummadda soomaaliyeed ku dhaqanto uu yahay mid iyada oo magacyada kala duwan ay culimmadu isku aqoonsadaan magacyada kala duwan ee culmmad ay leeyihiin ay noqonayaan waxyaaba lasku aqoonsado uun sida kuwa waalidku ula baxo ilmihiisa isla markaasna wixii lagu kala aragti duwan yahay la isku ixtiraamayo loogana doodi karo si cilmiyeysan oo aan midnimada wax u dhimayn shirweynuhu isaga oo dareensan in dowlad dhiska dalka uu ragaadiyey khilaaf siyaasadeed ayuu madaxweynaha soomaaliya docr xassan sheekh maxamuud ku adkeynayaa inuu xil gaara iska saaro dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah oo dub-i oogistiisu ay qaadatay muddo aadau dheer maadaama xasiloonida siyaasadeed ee dalka ay ku xiran tahay dastuur dhammaystiran shirweynuhu wuxuu isku raacay in culamada soomaaliyeed ay sanad kasta yeeshaan shirsannadeed looga arinsanayo arimaha diinta ee dalka baaqa dowladda shirweynuhu isaga oo xeerinaya baahida loo qabo dardargelinta arrimaha diinta iyo awqaafta wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalk soomaaliya inay kordhiso miisaaniyadda arrimaha diinta iyo awqaafta si loo taabageliyo arimaha hortabinta u leh dhowrista iyo daryaalka diinta islaamka shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalk soomaaliya inay kusoo kordhiso jaamacadda ummadda soomaaliyeed kulyad u gaar ah barashada culumta shareecada islaamka si loo xaqiijiyo cilmibaarisyo la jaanqaadi kara dowladnimada casriga ah hirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda in dibueegis lagu sameeyo manhajka waxbarashada dalka iyadoo oo lagu kordhiyo iyada oo lagu kordhinayo qaybo lagu xoojinayo fahamka dowladnimada lagana saaraayo fahamka iyo fasiraada qalloocan shirweynuhu wuxuu kula dardaarmayaa dowladda iyo shacabka soomaaliyeed inay isku kaashadaan wanaagga iyo faafinta dhaqanka suuban ee diinta islaamka shirweynuhu wuxuu kula dardaarmayaa dowladda inay hagaajiso garsoorka dalta inay hagaajiso garsoorka dalka iyada oo xoojinaysa ladagaalanka anshaxumada maandooriyaha iyo dembiyada lidka ku ah haweenka iyo caruurta shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowlada in warfaafinta dowladda ay kaalin muglein kaalin mugleh laga siiyo in warafaafinta dowladda kaalin mugleh laga siiyo barnaamijyada ay culimmadu ugu gudbinayaan shacabka fahamka toosan ee diinta iyo kudhaqanka suuban ee diinta islaamka shiroynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowlada inay dib usoo nooleyso afka carabiga oo ah luqada labaad ee dalka iyada oo xoojinaysa kaalinteeda waxbarashada dalka iyo isticmaalka rasmiga ah ee xafiisyada dowlada shiroynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda inay u dhaqaaqdo diyaarinta hanaankii lagu dhisi lahaa hay-ada waqaafta iyo hay-ada sakada soomaaliyeed kuwaas oo fududeynaya in dib loo soo nooleeyo nidaamkii ay bulshada muslimka isku caawin jirtay lagunahr laguna hirgelin jiray mashaariic badan oo oh oh horumarineed mashaariic badan oo horumarineed baaqa siyaasiyiinta shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ba siyaasiyiinta in la wada ilaaliyo xasiloonida dalka iyo midnimada iyadoo meel looga soo wada jeesanayo laguna gacan siinayo dowladda da dagaalka ay kula jirto kooxaha khawaarijta ah shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa siyaasi kasta oo ummadda xil u haya ama doonaya inuu xil u qabto inuu alleh uga baqo xilkaasi isaga oo shacabka ugu adeegaya si daacad ah oo alla kacabsi ku dheehan yahy baaqa ciidamada qalabka sida shirweynuhu wuxuu ku boorinayaa ciidamada qalabka sida inay sii laban laabaan dadaalkooda ku aadan dagaalka jihaadka ah eee ummadda lagu badbaadinayo iyaga oo aaminsan inay yihiin kuwa ku taagan waddada xaqa ah oo haddii ay ku dhintaan ay noqonayaan shahiid dadkiisa iyo dantiisa awgeed u waayay naftiisa mid kastoo kamida manaha shirweynuhu wuxuu ku boorinayaa ciidamada qalabka sida inay salaada iyo alle ku-xirnaanta u kaashadaan dagaalka xaqa ah ee ay kula jiraan kooxa khawaarijta ah iyaga oo salaada iyo cibaadada kale ku ilaalinaya waqhtiga uu alla waajibiyey shirweynuhu wuxuu xusuusinayaa ciidamada qalabkasida inay u dhaarteen ilaalinta nafta iyo maalka shacabka soomaaliyeed waxaana waajib ku ah inay waajibkooda gutaan iyaga oo u turaya dadka shacabka ah isla markaasna ilaalinaya xuquuqda iyo karaamada ay leeyihiin baaqa ganacsatada soomaaliyeed shirweynaha culamada soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa ganacsatada soomaaliyeed inay dowladda ku gacan siiyaan gudashada waajibaadkeeda qaranka iyaga oo gudanaya waajibaadka ay dowladdu ka rabto kuna kaalmaynaya dhaqaale marka ay uga soo baahto baaqa shacabka shirweynaha culamada soomaaliyeed wuxuu ku boorinayaa ummada soomaaliyeed inay ka fogaadaan dhammaan dhaqamada xun sida anshax xumada maandooriyayaasha qabyaalada takoorka isxaqiraada heybsooca iyo colaadaha beelaysan iyo wax lamidkaa shirweynuhu wuxuu ku boorinayaa shacabka soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah iyaga oo ku gacan siinaya dowladdooda sidii dalka oo dhan looga xoreyn lahaa kooxda khawaarijta ah shirweynuhu wuxuu ku waaninayaa muwaatiniinta ay ugu horreeyaandhalinyarada iyo siyaasiyiinta shacabka ah ee isticmaalo baraha bulshada gaar ahaan facebookka tictokka iyo kuwa lamidka ah inay ilaaliyaan anshaxa guud ee islaamka kana fogaadaan aflagaadada cayda been abuurka sumcaddilka baahinta sawirada iyo muuqaalada qaaqaawan ama la been abuuray iyo waxyaabaha kale ee aysan ogolayn diinta islaamku iyaga oo ku raadinaya soo jiidashada dadka baad lacag looga doonayo siyaasiyiinta ama ganacsatada ama shakhsiyaad kale oo magac leh gabagebo shirweynaha culamada soomaaliyeed wuxuu ku baaqayaa in dhammaan alle loo wada noqdo dalkan alle loo baryo ha la badiyo baryada ilaahay هنا اللجوء ددالو إنه ألا نقدر دلك متحصلون عبر واقع رماد بالله التوفيق صلى الله وسلم على نبينا